deeqdan lacageed ayaa waxaa iska soo aruuriyay walaalo Soomaaliyeed oo soo wakiishay macallimad hodan oo ku nool dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Norrköping iyo guddiga madrasada Khadija bint Khuwaylid ee ku hawlanaa aruurinta deeqdan oo ay ka mid yihiin Ismaan Xundubey, Hanaa Indhakorey iyo Mune Xundubey. Lacagtan oo gaaraysa $2,700 Mareykanka ayaa loogu talagalay in lagu cusiyo caruur agoon ah oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Munaasabad dharka ciidda lagu gudunsiinayay ilaa 200 caruur oo agoon ah ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ugu horeyn ka hadlay Cumar Sheikh Axmed Cumar Shaam oo ka tirsan howlwadeenada shabakada warbaahinta Shabeelle. Waxaan halkan la joogan waa ay taamti waaye oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, waa agoon aabahood dhintay waaye, hooyooyinkoodiina ay la socdaan, dad muxsiniina annaga wax noo soo dhiibay. Waxaan markhaati uga dhigaynaa inaan muuqaalka annagana aan tusno. Waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahad celiyo madrasada la yidhaahdo Khadija bint Khuwaylid oo ku taalla dalka Sweden. Waxaa naga soo gaartay, ay noo soo direen $2,700 ayay noo soo direen, oo muxuu ahaa lacagtaas annagana soo galay. Lacagtaas waxaa laga soo aruuriyey, waa walaalo Soomaaliyeed, dad muslimiin oo Soomaali ayaa soo aruuriyeen. Waxaynu u soo wakiisheen macallimad hodan Maxamuud Cadow oo degan Sweden magaalada Norrköping, iyo guddiga madrasatul Khadija bint Khuwaylid, Ismaan Xundubey iyo Hana Indhakorey iyo sidoo kale Mune Xundubey. Dhammaanba dadkaas waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaadaadi ka siiyo. Waxaan rabnaa lacagta ay noo soo dhiibeen, waxaan rabnaa inaan 200 oo agoon ah inaan u labisno. 200 oo agoonta ah waxaan siin rabnaa dharkii ay ku ciidi lahaayeen biidnillaahi alkariim. Waxaan karoo ilmaha aan siin doonaa alaabta ciidda, maaragtay ilmaha ay ku ciidaan qaybo ka mid a ayaan siin doonaa biidnillaahi alkariim. Imaamka masjidka Xaaji Yuusuf, Macalin Bashiir Macalin Axmed iyo Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo ka mid ah howlwadeenada barnaamij gaar ah oo ka baxa Shabeelle, kaasi oo dhaqaale lagu ciisiinayo loogu aruuriyo caruurta agoonta ah, ayaa mahadcelin ballaaran u diray muxsiniintii isu hawshay ciisiinta caruurtan. Runtii waxaan u mahadcelinaynaa mahadcelin labaad madrasada Khadija bint Khuwaylid iyo maaragtay macallimiinteeda hawshan baaxadda leh oo qofkii Ilaahay u fududeeyo ma ahana qof kale aan samay karin, ayaan maaragtay u mahadcelinaynaa, waana maaragtay u ducaynaynaa. Waxaan leenahay madrasada macallimiinta dhigta kor Allaha ka dhigo arrinkaana, sanad walbo ciid walbo ayaa la qabtaa. Wax hadda la bilaabaya ama wax sanadkan la bilaabaya ma aha. Ilaahay waxaan wax aan janno ahayn aan kugu ducaynayna ma laha dadkii lacagaha iyo dhaqaalaha soo aruuriyey oo soo diray. Ilaahay jannadii maalin aan maanta ahayn oo loo maaratay dhibaato badan yahay, jannadii Allah idinku casuumo. Dadka muxsiniinta khayrka jecel, dad dalka dibadiisa iyo gudihiisa, gaar ahaan dhegeystayaasha shabakada warbaahinta Shabeelle ee qayb libaax la ka qaatay, ee mar walba aan ugu yeeraynay, iyo inta kale iyaduna ka maqashay hawada ee la soo xiriirtay barnaamijkan khayriga ah ee ka farxay agoonka ah, waxaan u rajaynaynaa dhammaantood si guul ah maanta way faraxsan yihiin caruurta, ayagana waxaan rajaynaynaa maalinta yowmal aakhiro in ay ku farxi doonaan insha allahu tacaala. Aad iyo aad aan u faraxsannahay maantay macallimiintan ama macallin Haadi iyo weliba Ustaad Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam iyo dhammaan intii ka soo shaqeeyday, waan u mahadcelinaynaa mar walba. Qaar ka mid ah caruurta ka faa'iidaysatay deeqdan ciisiinta iyo waalidiintooda ayaa iyana ka mahadceliyey. Dugsiga Khadiish bint Khuwaylid. Bint Khuwaylid. Masha allah. Iyo macallimadooda waa mahadcelinaa dhe. Iyo macallimadoodana waa mahadcelinaa. Ayaa liisiiyey oo maasiihiin dugsiga Khadiija bint Khuwaylid. Yaasmiin, maxaa lagu soo siiyey? Dhar. Masha allah. Dugsiga Khadiija bint Khuwaylid iyo macallimadoodana ha loo duceeyo insha allah. Baraka allahu fiya. U duceeya amiin dhaha. Dugsigaas kor allah ka dhiga amiin dhaha. Celi. Maxaa lagu soo siiyey? shaati iyo surwaal iyo kowma lagu soo siiyey. Maasha allah, adina muraadkaaga allah sallam. Jazaka allahu khayr.
أي جرجا لا هذا مركيا إذا كوا بيع كرتين ما شاء الله هذا مقعة يا أمل مالو دا در ملوسوسي ما شاء الله هذا ما تكون مهدي أنا هنا قار إلى سيو دت ولا علينا هي مع الهردن ما شاء الله قفت ولا لها وحصو ديبتو إلما ما أنتنا وصو صدقيستي غير الله السيو مدرسة خديجة بنت خويلد أو كنت على دلك سويدن وحرون لغو برتو علوم الدين إسلامك يدو دادكو أي او ديكتان لبسي عبود إيجا أو فصل كاسو حادر إيا إيا إن آلاد فوغان أركا إي زومكا أي كاقب قاتان وحبرشادا وحينا سيدو كاليه قبطا هولا سمفل سيدا عاوينتا دادكا مساكينتا آه إيا قدستا علال وانا دوكسي له وحبرشادا هوسي إيا تنسري زكري أحمد موسي تيفيق شبال له مقدشو بريمير وولت و أبليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا أديغو جوغا غوب تادا داد كانا كاونكا كولا هين بانكيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا إيا جانعسيادا كلا دوان أياد وحوغا إيبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافي ماتكا كورونتادا أياد كوب بحين كرتا لعق أياد او ديري كرتا قوفكالي لغوغو ناسو ديري كرا سيفضوط أكاونكاغا iyo master card kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet